우리가 지로초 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 우리가 지로초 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 우리가 지로초. بسم الله الرحمن الرحيم ولا ليال شعب وينها جمهورية سوماليلاند قبل كسته أتشوكتان دقمة كسته أتشوكتان قبل كسته أتشوكتان وعن هو ديدي سومارينا يا سلام أنا دين كسيجو حسب جبه وينتا وطني ولا ليال بهو أجرنا إنسان waa maalin weyn waa 18kii May waa maalintii xuska qaranka waa maalintii dowla soo noqoshada madax bannaanida Soomaaliland maanta 18kii May waa maalin quluubta dalka iyo shacabiga ku weyn balse maalinta xaaladaha caafimaad darro awgeed ma awoodno inaynu xusno maalmihii qaranka ee ay ka mid ahay 18ka May iyo 26ka June sidaa awgeed waxaan maanta hawada idiin soo marinayaa tahniyadda 18ka May. Waxaan dhabaal tahniyadda la wadaagayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay geesiyaal hablo iyo inamaba tahniyadiga guddooma waxaa tihiin laf dhabarta xuduudda qarankani ku faaro sama ku waara idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaan kaloo hambalyo la wadaagayaa axsaabta qaranka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo shacabiga Soomaaliland iyo qurba joogta oo aan la ilaawin karin kaalintii ay ku lahaayeen qaranka. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato eebbe idankii sanadkan sanadkiisa haynagu gaarsiiyo nabad, horumar iyo ictiraaf. Walaalayaal, maanta waxaan ku jirnaa xaalado adag oo isbarkan oo qallafsan, haddii ay tahay dhaqaale iyo caafimaad iyo haddii ay tahay xaalad uu istaagay isu socodkii dunidu. Xaaladahanka kan waxaa lagaga bixi karaa waa in dhanka Ilaahay loo carara, waa inaynu Ilaahay baryadiisa badinaa si musiibadan tamarteenna iyo taagteennaba ka weyn inooga dulqaado. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa walaalaha reer Soomaaliland ee ehelka ah, ee qaraabada leh, ee xigtada leh, ee xigaalka leh, ee saaxiibka leh, inay xaaladdan oo kale isgacan qabtaan, isu naxariistaan, iscaawiyaan, iska warhayaan, kana warhayaan masaakiinta, danyarta, agoomaha, barakacayaasha iyo qof kasta oo jilicsan oo inagu dhex nool. Xilliyada adag sadaqadu waa ka baraka badan tahay xilliyada barwaaqada. Maanta oo kale ayaa la kala bartaa muwaadin kasta waxa ummadiisa gashado iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay. Walaalayaal, sidaynu ogsoonahay cudurka safmareenka dalkeenna wuu ku sii faafayaa. Intii uu shaqeeyey shaybaarku maalin walba baadhista la sameeyaa way sii kordhaysaa, waxaana dadka laga helayaa cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Sidoo kale dhimashadu way sii kordhaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu gaadhnay xaalad fiditaan oo aan la dhayalsan karin. Cudurku waxa uu hadda marayaa marxalad uu gudaheenna si weyn ugu faafayo local transmission, oo ah in xanuunka laga helayo oo ay fidinayaan dad aan safar iyo socdaal midnay noogu iman. Sidaa awgeed, xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa
إن تلابو يمكن صو صعدة لقو ضرو هنانك وعيجلينتا إيكو هرتقة صف مرينكا كورونا فيروس كو والحالة دينا تحدركا إيا نورستا كورلوسي غادا أولا غارسيا هيركا وصر هيا وين وعيجلينتا للابا لابا أو قبل دقمو يتولدا سوين لو غارسيا صدح وين بعض عافمات كبراتي إدالك كسوغن هيك بوحل جليا إسلام أركانا قوبا عافمات أورديريا لغو تلقلا ديارين تود أفر وين شاي بارد دا باريس دا كوفيد 19 لكورديا إسلام أركانا قوبا لدى لودقيا لنا كورديا لنا تشوكتيا كباريس دادتك حانونك كوفيد 19 إنكو هاها وعي جلينتا iya ciidan kubo kormeer joogta ku sameeyaan goobaha dadku ku kulmaan lix in qalabka ka hortaga ee gudiga heer qaran ee ka hortaga covid 19 soo gaaray goob kasta oo caafimaad la geeyaa dadweynahaana la gaarsiiya intii suurtagal ah toddoba in la joogteeyo warbixinta iyo wacdi gelinta maalinlaha ah ee gudiga gaarsiinayo shacabiga inaanu qeyladaan degdeg ah udirsano beesha caalamka iyo hay'adda caafimaadka dunida WHO waxaan si gaar ah u bogaadinayaa bulshadii qaadatay ee fulisay talooyinka ka hortaga cudurka iyo waamirta gudiga heer qaran ee covid 19 oo ay ugu horeeyaan mahada waxbarashadu jaamacadaha iskuulada iyo macallim iyo malcaamadaha iyo goobaha kale wax lagu baranayay oo la xiray waxa kale oo bogaadinaya culimada Soomaaliland oo iyana salaadii taraawiixda iyo tahajjudka joojiyay si ay uga qayb qaataan ka hortaga waxaan kale oo iyadana bogaadinaya dadkii ka garacsan jiray qaadka ee fuliyay awaamirsi gudiga ka hortaga cudurka muddadii lagu heshiyay waxaan u mahadcelinaya dhammaan dawladihii iyo ururadii gacanta ina siiyay ee kamid ahaayeen dawladda Isutaga Imaaraadka Carabta Turkey Qatar iyo hay'adda caafimaadka dunida iyo ganacsatadii kaalinta weyn ka geystay oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Telesom Well Remit ganacsada Bore iyo cid kasta oo gacan ina siisay ugu dambeyn muwaadin u dhigan uglow talooyinka caafimaad iyo awaamirta gudiga qaran ee ka hortaga covid 19 walaalayaal colaadda IFF weyn ee ka soo cusboonaatay waxaan leeyahay colaadi cidina dani ugu ma jirto waxaan mar kale ugu baaqayaa salaadiinta uqaasha culimada iyo waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah in colaadda sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro waxaan mar kale ku celinayaa tix gabay aan hore u mariyay oo uu leeyahay eebaha u naxariistay gabay xaddi hase yeeshee aan maalintii hore ku sheegay inuu lahaa abwaan hadraawi oo ahayd saw nabadi sahaydaada oo sidata uun maaha saw gudubi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha walaalayaal waxa ku jirnaa 10kii ugu dambeeyay ramadaan ee leedahay filqatigana laga dhexbaaray waxaan ka barayaa shacabiga Soomaaliland inaynu Ilaahay barino dambi dhaaf weydiisano iyo inuu naga badbaadiyo xanuunka saf mareenka covid 19 waxaan ku soo guraanadaya geeridii shalay ee mujaahid xasan guure jaamac oo ahaanin magac iyo taariikh kule dalkan waxaan ka tacsiyeeynaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qoyskii uu ka baxay ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo dhammaan shacabiga Soomaaliland ee waxaan uga barayaa inuu dambi dhaaf siiyo جنة الفردوس نجيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عمري جيروتو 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 عمري جيروتو جيروتو